kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle TV. Barnaamijku waa diiradda shabeelle, waxaana ahay Cabdicasaal Guule. Qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Waxaan soo gudbin doonaa waxyaabihii ka wada hadleen labada dhinac. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ciidanka AMISOM ee Soomaaliya jooga ayaa waxa ay booqdeen ciidamo ka tirsan AMISOM kuwaas oo dhaawac ahaan ku jira isbitaallo ku yaalla dalkaasi Kenya. Barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere oo ku sugan Geneva ayaa ka qayb galay madasha qaxootiga, waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dhinac waa madaxweynaha dalkaasi Turkiga iyo weliba ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa intay ku guda jirno qodobadii ku soo kordho barnaamijka diiradda shabeelle. Barnaamijkan haddii uu ku dhaafo daawade, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebooka, YouTube-ka ee Shabeelle TV. Sidoo kale waxaad naga baari kartaa boga Twitter-ka aan ku leenahay Shabeelle TV. wahagaakeen daawadayaal, aan ku bilaabay sirdhaca barnaamijkeenna aad ku daawanayseenba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere ee ku sugan Geneva oo ka qayb galaya shir looga hadlaya arrimaha qaxootiga ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere ayaa kulanka uu la qaatay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Soomaaliya iyo Turkiga uu xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo. Waxayna ka wada hadleen labada mas-uul xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood iyo weliba horumarinta iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha. Labada mas-uul ayaa waxay soo qaadeen doorka labada dhinac ay ku leeyihiin arrimaha siyaasadda Bariga Afrika. Sidoo kale waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal maadaama dowlada Turkiga ay ka mid tahay dowladaha sida gaarka ah saaxiibka dhow la ah Soomaaliya. Mudane Xasan Cali Qeere ayaa intuu ku sugan yahay Geneva waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa qaar ka mid ah madaxda caalamka ee ka qayb galaya shirka looga hadlayo arrimaha qaxootiga caalamka. Madasha qaxootiga adduunka oo la qabanayo markii ugu horreysay ayaa ah fursad mabaadiida mas-uuliyadda wadaagga caalamiga ah ee qaxootiga oo lagu bedelayo ficil, laguna soo bandhigayo ballanqaadyo tabarucaad, sidoo kalena la isku dhaafsanayo khibradaha dalalka ay u leeyihiin arrimaha qaxootiga. Wasiirada qorsheynta iyo gargaarka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku weheliyey ka qaybgalka madasha qaxootiga adduunka oo soconaysa muddo 3 maalin ah oo ku eg 18-ka bishan December. Ka qaybgalayaasha ayaa ka hadlay xaaladda taagan iyo sidii loo xoojin lahaa ka jawaabidda caalamiga ee arrimaha qaxootiga, iyadoona adduunka dacaladeeda ay ku sugan yihiin malaayiin qof oo saameeyey dagaallo, rabshado iyo dhibaatooyin kale. Tirada qaxootiga dunida ayaa kor u dhaaftay 25 milyan, waxaana Soomaaliya ku nool 35,438 ruux oo isugu jira qaxooti dad kale oo maengeliyo doona. Mudasha sanadkan diiradda waxaa lagu saarayaa isku dabaridka wadaaga dhibaatada ka jirta iyo mas-uuliyadaha waxbarashada, shaqada, waxyaabaha asaas ku ah nolosha, tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha, halka iyo awoodaha difaaca. Soomaaliya madashan waxay
ka cadeynaysa balanqaadka diiradda lagu saaray saddex arrimood oo kale isku dubaridka wadaagga dhibaatada ka jirta mas-uuliyadda shaqada waxyaabaha aasaaska u ah nolosha iyo xulashada. Haddaba madashan Soomaaliya waxaa uga qayb galaya wafdi uu hogaaminayo ra-iisaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeere, waxaana ka warbixisay safiirka Soomaaliya u fadhiya wadamada Switzerland iyo Austria Abyan Maxamed Saalax, iyo sidoo kale wasiirka gargaarka Xamse Siciid ayaa ka warbixiyay socdaalka mudane Xasan Cali Qeere oo ku jooga Geneva uga qayb galaya madasha qaxootiga adduunka. Waxaan maanta idinla socodsiinayaa in ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere iyo wafdi uu hogaaminaya ay soo gaareen magaalada Geneva. Sababta u yimaadeenna ay tahay inay ka qayb qaataan shir weyne caalami ah oo halkan lagu qabanayo la yiraahdo Global Refugee Forum. Ra-iisul wasaaraha waxaa ku weheliya wafdigiisa laba wasiir oo kala ah, wasiir Jamaal Xasan iyo wasiir Xamse Siciid Xamse. Waxaa kaloo iyadana la socota Aamina Siciid oo ah gudoomiyaha qaranka arrimaha refugeega qaxootiga. Intaa kadib ra-iisul wasaaraha haddii aan la idmo waxa uu la kulmayaa madax badan buu la kulmayaa. Madaxda waxaa ka mid a madaxweynaha Turkiga, waxaa kaloo ka mid a wafdi ka socda World Bankiga iyo European Unionka. Marka gadaal badan kala soo socodsiin doona haddii aan la idmo, waxaan rajeynayaa shirka inuu ku dhammaado si wanaagsan. Waxay nala joogayaan wafdiga muddo 3 maalmood haddii aan la idmo. Waxaan halkan u joognaa inaan ka qayb galno sanadkan shirkan looga hadlayo arrimaha qaxootiga adduunka si xal loogu heli lahay. waxaan la soconaa wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere iyo wasiir Jamaal iyo staff kale. Waxaan meeshaan rabnaa in laga gaarsan waxaa laga hadlaya qorshaha oo 5 sano soo socdo si wax loogu gaari lahaa. Marka ballanqaadyada aan qaadi doono anaga ka dowlad ahaan iyo waxyaabaha looga hadlayo 5 soo socona waa plankaas aan ka qabanlayn si xal waar looga helo arrimaha qaxootiga ee Afrika. Shirka wuxuu bilaabanayaa maanta, wuxuu waaga keen daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle qaybihiisii dhexe ayaan ku guda jirnaayee iminka adyaan egno. bismillaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaan horta u mahadceliyo madam Terhas, ku-xigeenka xafiiska qaxootiga Soomaaliyeed iyo howlwadeenada xafiiska qaxootiga Soomaaliyeed oo maanta nagala soo qayb galay soo dhaweynta 100 tan caawinaadda ah ay saaxiibada Soomaaliyeed ugu soo yabooheen dadweynaha Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka fatahaadda ay kasoo gaartay dhowaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda gargaarka oo mar walba ku hoolan sidii loogu gurman lahaa walaalaha iyo dadka Soomaaliyeed oo meel walba joogaan oo muujiyey dareen xoog leh. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadcelino UPS oo caawinaad ka bixisay in flightkan ka yimid maanta Imaaraadka ay si ay lacag la'aan ugu soo qaado 100 tan ee maanta yimid. Nolol sheegay inay jirto kuwo kale oo soo raaci doona hadduu Ilaah raali ka yahay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda gargaarka iyo xafiiska UNHCR waxaa loogu fadhiyaa in ay la yimaadaan qorshihii si degdeg ah loogu gaarsiin lahaa walaalaha dhibaataysan ee geyiga Soomaaliyeed ee ku wada nool sida ugu degdeg siyaha badan. Annagana waxaa naga go'an inaan la shaqeyno hay-addan iyo qofka kaloo caawinaad u soo fidinaya walaalahooda ee fatahaadda ay saameysay. Marka mahad ballaaran ayaan u soo celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha maanta, dadka saaxiibada Soomaaliyeed ee ku yaboohay iyo dadka ugu soo qaaday kaargoogan si lacag la'aana. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. waaga keen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle iminka Kismaayo.
وكيلك جمعية قرمها كده حيس أوقع بس نعرفها الصومالي أوجوجا أيها وحى وسفر شقة وكنت جاي مجال لك اسمها أيها الكا وكل كرمي مدحينها ما ملكا شبلانا مجال لك اسمها يقبل كجبده هوس يوحى ما أنت جار وفدي كسر ده بيش عالم كوه جامين يا وكيلك قرمة مذوبي عرمها الصومالي أم باص جيمس وان أيضاً هالكا سيلو قصور دوي وفدي كانوا قريب كيهين حبنا أي كم يدهين سفير كم يدوجا يروح الصومالي ayay tahay markii ugu horeysay oo ay tagaan magaalada Kismaayo tan iyo markii dib doorashada madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madobe dib loo doortay doorashadaasi dawladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadacday iyadoo na sheegtay in gabi ahaanba aysan waxba ka jirin isla markaana wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay habraac doorasho Jubbaland si doorasho loo qabto wafdiga wakiilka jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ee gaaray Kismaayo ayaa waxa halkaasii kulan وكل قاتم ذو حينها جبلان إذن كله الله أرمى لحرير خلاف كدولة يمام ملك جبلان يدور شدة لابد كوني لبعتنك كوي لبعتنك الله في ليه إن سماري كدا عضو أما إنك جود المجال ده كسمايو أياد لواد كي وحنا المجال ده كسمايو إيك الدنيا ما أنت معلمه هراء إلى صدى في وحنا سوين لو دريمي وفديك جاري هالكاسي waaga ka inta wadi aan wali waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeelle qaybiisii dhaxay ku guday jirnaay hoggaanka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxa ay booqdeen ciidamada ka tirsan AMISOM kuwaas oo lagu daweynayo isbitaalka ku yaala magaalada Nairobi dalkaasi Kenya hoggaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa booqday ciidamada ka tirsan AMISOM oo lagu daweynayo isbitaalka ku yaala magaalada Nairobi dalkaasi Kenya saraakiil oo hoggaaminayo wakiilka gaarka ee gudoomiyaha midowga Afrika Francisco Madeira ayaa askari isbitaalka ku jirta ku amaanay kaalinta ay ka geysteen ammaanka ee nabadgelyada Soomaaliya mise Madeira ayaa waxa uu sheegay in askartaasi ay yihiin geesiyaal ayna dhalintu ay tahay kuwa safka hore ka galay dhismaha qaarada Afrika guud ahaan these for us are very special people these are our heroes heroes not of a country, but the heroes of a continent, of an ideal. We want to build a better Africa. We want to build a safer Africa. And somebody has to do the work, what it takes to do that. And these youngsters who are starting their lives, they are the ones are in the forefront. dhinaca kale waxa uu amaanay qaabka wanaagsan ee loo daaweeyay isagoo ana qaatiirta ku amaanay hawsha ee halkaas ka hayaana for all the good work you've done for us and for all the hospitality and friendship you've shown to us and for your readiness to continue working with us dhaqaatiirta ayaa dhankooda waxa ay sheegay in askartu ay gacan ka geystaan nabadda iyo amniga gobolka waxa ayna mid kamid ah mas'uuliyiinta isbitaalka uu sheegay in si wanaagsan u qaabileen askarta ka tirsan ciidamada AMISOM ee la soo gaasay isbitaalkooda we cannot underestimate the sacrifices that are made by the officers that go down there we many of us just see it on television but they're on the ground risking their lives for all of us and We want to sincerely thank all of you for that very, very difficult task that you have taken. And we have seen the results, positive results as a country. And we can say for sure we feel safe. ee garan dagaalo kuwaas oo dhaawacyo ka soo gaara howlgalada ay ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya idana qayb ay ka yihiin ciidamadaani kuwa AMISOM ee ku sugan Soomaaliya maskax la gudda daliyo illa garasho wa ma
waagaa keen daawadayaal intaas ayaan jacayl ku soo gabagabeeyay barnaamijka dirada shabeelle xilligan oo kale ayaan ka daawataa TV-ga shabeelle hadii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook-ga YouTube-ka shabeelle TV waana ku maasantiin daawashada barnaamijkeena.